smaamulada kenya ee xuduudala'a soomaaliya ayaa soo saaray go'aamo dhowra go'aamadan ayaa waxa ay salka e -yea -ha -ha e si ku hayaan sidii wax loogu qaban lahaa caqbadaha amni ee ka jira xuduudka kenya iyo soomaaliya go'aamadan ayaa waxa ay xoojiyeen kahortaga kooxaha xagjirka ee ka jira deegaanadaasi kuwaasi oo liddi ku ah amniga xuduudka iyo korokaha horumarka gobolka waxayna ku baaqayaan in la yska kaashado arinkaasi

oo ku hadlayay afka madaxdii shirka kasoo qaybgashay ayaa ka dhawaajiyey so aya inay go'aansadeen sar uqaadida iskaashiga ka dhaxeeya maamul goboleedyada iyo bulshada rayidka ah si wax loogu qabto talaabo ku haboonnu loogu soo saaro aqabadaha amniga ee ka jira gobolka qodobadii muhiimka ahaa ee intuu shirka socday laysla meeldhigay waxaa ka mid ahaa in dhaqaale laga aruuriyo dowladda iyo hay-adaha deeqaha bixiya si ay wax loogu qabto arrimaha amni darrada ee ka jira gobolka si kastaba ahaatee deegaanada dhaca xuduudka soomaaliya ee kenya ayaa waxaa marar sii horreysay ka dhacay weeraro la beegsanayo ciidamada ammaanka ee dalka in badan weeraradan noocaasi ah waxa ay dhinacyada ammaanka ah ee kenya ku eedeeyeen in ay fuliyeen xubno ka tirsan ururka al-shabaab shirkan ayaana waxa uu ka mid yahay shirar dhawr ah oo loogu xaajoonayay ammaanka xuduudka kenya maryan tabane n tv gobolka wqooyibari kenya